قدوميها هاي دورستا تايدا سومالي لان موسى حسن يوسف ويهليا وفتي كسوحة دولة ديگان كسومالي دا يتوبيا وهقاميني وسير كمامل كدباقل كعنتوين كي يديق يدا عافمات كايد دولة ديگان كسومالي دا يتوبيا يا وحا يسو قاعدين مقالة دا بربرا وعيني سعودا لنداي دينا كتاقين دا كد مقالة دا بربرا يشاي بارك هاي دورستا تايدا سومالي لانا كي يالا مقالة دا بربرا وغورين بو عالكا سيكاد لاي مسوليين تي وفتي غاسيلة سعوتي انتاك بعدي ما ان شاء الله وفتي دين بينو مانتا دمانتين بسوو دا دوينينا كسو دواد laabki qaranka ee cuntada iyo dawada ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka imikana waxa aan hadalka u dhiibayaa bal hadda inay laabka laftigiisa wax uga yiro warbixinay naga sayso qolada xagga farsamada iyo technicalka iyo ku hawlaha qaabilsan ayaan ku wareejinaya waxay ka bilaabmataa inspection in dakadi wax laga baaro oo alaabta imanaysa aad la socotaan oo eegtaan waxa ku xiga in wixii sample laga qaadayo in wax matala laga soo qaado oo shaybaarkii la keeno waxa ku xigta in analysis la sameeyo oo wixii shaybaarka marka lagu baaro la analyze gareeyo waxa ku jira kulba wixii laga doonayo ma microbes baa laga baariya ma chemicals baa laga baariya iyo kulba waxay tahay inta waxa ku xigaysa resultski oo soo baxaya oo markastaan doonayna in waxa dalka soo galaya ay noqdaan wax waafaqsan shuruucdeena waan dhiganay shuruucaha aan dhiganayna mar kasta waxa muhiimadda loo eegaya waa caafimaadka qaybqabka iyo fayadhowrka muwaadinka Soomaaliland iyo ciddii Soomaaliland oo nool geesta kale iyaguna halkaasi waxa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Haashi iyo gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Muuse Xasan Yuusuf maanta waxa weeyaan waa xaruntii quality control ee Burbara runtii waxay ugu jirtaa marka la yiraahdo quality control hal dalka kalin muhiim ay ugu jirtaa waxa weeyaan wax kasta oo dhibaato ku ah dalka oo cuntada ama waxyaabaha la xiriira ah dib u halkii lagu qaban lahaa marka horena wax fiican bay qaban jiray imkana talaabo fiican oo kala soo kordhay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa in maanta cuntadii iyo dawadiiba ay diyaar noo tahay inaynu dadkii laga baaro oo laga jeedareeyo galka daawada cuntada iyo adeegyada caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xeedkaba waan soo dhaweynaynaa farxad weyn bay noo tahay ilaa shalay inaannu idin tusno ka commission ahaan shaqadayada xeerka iyagu wuxuu ku aasaasan yahay saakan aannu idin tusno shaqadiyo soconaysa oo si practically aad u soo aragtaan dekeddii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo alaabta kusoo degayso inspectorski ama baarayaasho baaraya iyo inaynu maantana kusoo gabagabayno shaybaarkii qaranka shaybaadhadii qaranka ee hubinta tayada dawada iyo cuntada waxaan kula soo aragnay shaybaarkii qaranka ee hubinta tayada shidaalka marka dhammaantood waxay hubinayaan ama eegayaan shayga ama agabkaasi inuu waafaqsan yahay heer tayadadii loogu talagalay taas oo run ahaantii aanu in muddo ah ku hawlanay sidii aanu u keeni lahayn qalab casriya sidii aanu u keeni lahayn aqoon tayo leh oo dhammaystiran iyo sidaanu u samayn lahayn habraacyo iyo kor ugu qaadi lahayn hubinta tayada agab kasta oo Soomaaliland gudaheeda lagu isticmaalo farxad weyn bay noo tahay Ilaahay mahadi qaran ahaan maanta heerka aynu marayno waa heer aad u fiican waxa waftigana wasiirku hoggaaminayana ujeedada ugu weyn waxa weeyaanu wada shaqeyn dhameystiran aanu la yeelano gabadhii halkaasii waxaa ka hadlay wasiirka maamulka dabagalka caafimaadka iyo daawooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ballaadhan ee loogu soo dhaweeyay magaalada Berber iyo guud ahaan Soomaaliland waxaan aragnay degadii oo la dhihi karo standard inaba caadi ahayn oo standard aad u sarreysa maxaa hagan aan rabaa inaan ka muujiyo appreciationkayga ama dareenkayga siduu ahaa tagadan Soomaaliland bas ma anfaceyso tagadan Soomaalida dhan bay anfici doontaa mustaqbalka inaan xoojino oo tayadeeda kor u qaadnana waa wax noowal yaalo beri ka maalin Soomaaliland intay dhaaftay wadamaha kale u gudbi doontaa saa daraadeed maanta baa jaansaysanaa inaan xoojino aan kor u qaadno hadda waxay meeshay marays waa meel aad iyo aad u fiican meeshay shalay joogtay aad bay soo dhaaftay maantan meel fiican bay joogtaa berina maxaan rajaynayaa
meel ka sirreysa in aan isku nimaano insha allah iyo waxyaalo badan ay kusoo kordheen. Baan rajeynayaa, aad u rajeynayaa laboratorigan aan maanta arkay, laboratorigan muxuuna ka anfici doonaa mustaqbalka hadhow Soomaaliland inay hesho dawo tayeysan iyo cunto tayeysan. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka codka bariga Afrika, magaalo xabeedka Berbera.